baraha bulshada ay Soomaalidu ku xiriirtaa ayaa si weyn waxaa loogu jaxjaxay hadalla ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad kaasi oo ka hadlayay sababii keenay in ay xiriirka u jiraan dawladda waddanka Guinea ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay hadal la yaab ku noqday dadka oo ahaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalka ka maqan yahay muddo dheer oo ah markii ugu badneyd oo ra'iisul wasaaruhu uu muddo intaas la'eg dalka ka maqnaado isla markaana uu ra'iisul wasaaruhu ku maqan yahay galmudug taasi oo dadka la yaab ku noqotay waxaan sidoo kale u sheegay qodobka labaad in ra'iisul wasaarahaygii uu muddo 11 bari hadda ah uu dalka ka maqan yahay oo galmudug ku maqan yahay waa muddadii ugu dheerayd ee ra'iisul wasaaruhu uu dalka dibadda uga maqnaado إن وزيرك وسارد أرمها دبدا دولدا فدرالكا الصومالية أحمد عيسى عود وقل مدقو أقونسي هي ميالك بحسن دالك الصومالية أي وحا أي نقطي هذا الهينتا أقبضا إيه براها بلشدو أي صوماليدو أي كحريرتو إن كستو هذا الكان هافير لو أركا كارو هادنا مركا نعيب بضن لغا إيغو وحيابها الإسوي ديكرا يا وحا أي تهي إن وزيركو و هافي أهان أوليه كارو هذا الكهوري إيه آه ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka maqnaa dalka muddo dheer laakiin waxa uu si raaciyay in uu ku maqnaa galmudug sidoo kale waxa uu si raaciyay in ay tahay muddadii ugu badneyd ee dalka dibadiisa uu ku maqnaado saddexdaas eray iyo waliba kuwa kale hadalka wasiirka ku jira ayaa dad badan waxa ay ku tilmaameen in aan loo wada qaado karin in hafi ahaan hadalkaasi uga dhacay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda laakiin wasiirku waxa dhinaca kale dadka difaacay ay sheegeen in hadalkaasi uu ula jeeday in uu ra'iisul wasaaruhu ka maqnaa caasimadda dalka.